شركة أوسو أندو رمضان بعشاي زمركن أجاسم كيسو حامد قريبان أورو كدولة ده هوسي إسمالي لان إلوسو غابيو الكسل وزارة داري مها قدها هاي أدى إي بي دي يسدو كلا أورو كدولة ده هوسي دل كهول نيلوسو غابيو في إنشي أي حيلو را أوساكا كفرمي قدها رجيسا كاسو أجدد دي سكو قطن تي أكور جليد دقاب كوكوها بون إلو هير جلينا سياسة ده هما ملداد ده چنتا قيحي ده حلال كي مسولية ده حصارن حدبانا دلطور تي إدولة ده هوسي يسدو كلا قدش ده واجبات كودا أودين تهي أدا حكو هولن مامل dadajin jeer ka degmo iyo heer gobol fudaydinta xagga qoon isweydaarsiga iyo sidoo kale la wadaagid wixii waayaragnima iyo qaabka looga baxay caqabadaha jira way ku lamaanayd guulihii la gaaray iyo la xisaabtanka hubnaanta xidhiidhka wada shaqeynayd ee dhamaan baxay waxyaha kala duwan ee qusayso qorshaha ku aadan maamul dadajinta dalka gaar ahaan 23 ka degmo doorasho ee dalka ayaa wax wada jir uga soo qayb galay masuuliyiinka kala socda wasaaradaha dalka badi maayirada dalka xilibanaan ka socday golayaasha deegaanka degmooyinka qaarkood urada maxalliga ah sidoo kale hay'adaha caalamiga ah sidoo kale la socda daqdaqaaqyada ku aadan dhanka maamul dadajinta ugu horreyn waxa halka sharaxaad dheer ka bixiyay ahamiyadda gaaranaad ee qarsoomida kulanka laga leeyahay agaasimaha ururka dowladaha hoose ee dalka ee loo soo gaabiyo Al-Qasal Maxamed Cabdi Xaashi Xamari waxa maanta aan isugu nimid dhammaan 23kii degmada doorashada qaranka Soomaaliland iyo wasaaradihii la shaqeynayay maamul dadajinta ee hoggaaminaya xafiiska champion-ka iyo wasaaradda arrimaha gudaha shirkan waa shir lagu wada xajoon doono lagu wada tashan doono halka ay marayso fulinta siyaasadda maamul dadajinta ee qaranka Soomaaliland muddo laba cisha waxa iska kaashaday oo ka wada hawlgalay sidoo shirkan uu qabsoomi lahaa ururka dawladaha hoose wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda APD ee maragta qaranka Soomaaliland u leeyahay ee maragta ka hawlgasha in wadanka qarankeena wuxuu socod doonaa muddo laba maalmood ah waxaanu inta badan siin doonaa fursada in maaha tareerin maaha meel aanu ugu talagalnay inaanu anagu wax toos ah idin gelino laakiin waa laba cisho oo ay wasaaradaha maamul dadajinta ka hawlgala iyo dawladaha hoose ay ka wada xajoon doonaan dankiisa waxa isaguna halka ka hadlay Cabdiraxmaan Xaamud Aleel oo aqoonyahan u dhashay Soomaaliland isla markaana aqoon durugsan u leh arrimaha maamul dadajinta si weyn uga shaqeeyay hirgelinta kulanka lagaga aneysanayo maamul dadajinta 23ka degmada doorasho ee dalka maanta ka qarsoomay iza mar ahaantaana qayb ka soo qaad suurtagalnimada sida ay wada shaqeyn iyo sidoo kale iskaashi rasmi ah u dhexmarila ururka ay ku midoobeen dawladaha hoose ee Soomaaliland iyo sidoo kale ururka dawladaha hoose ee dalka Netherlands ee loo soo gaabiyay VNT isaguna sharaxaad dheer ka bixiyay waxyaabihii horgalay dhankooda waxqabadka VNT ee Soomaaliland uu ka qabtay hadii aan soo koobo marka ugu horeysa waxaan dhisnay ururka aan mataanahan lahayn ururkaas oo ah organizational iyo dhinac walba inaan ka dhisno taa waa ku guuleysanay alxamdulillah oo hawshan aad arkaysaan maanta ururka dowladaha hoose ee Soomaaliland baa soo qaban qaabiyey mudnaantana lahaa aada waa lagu hambalyeynaynaa ururkaas waxaa kaloo xigay shirkii Hargeysa aanu ku qabannay 2017kii oo ay kasoo qayb galeen 10 meyer waxaa xigay shirkii Barbara oo kasoo qayb galeen 17 meyer waxaa xigay shirkii Borama oo ay kasoo qayb galeen 20 meyer iyo shirkan maanta oo ku saabsan maamul dadajinta kolay maamul dadajinta marka laga hadlayo dowladda dhexe iyo dowladda hooseba labaduba waxay heegan u yihiin ama waajibkoodu yahay inay u adeegaan bulshada ay matalaan Xuseen Maxamuud Jaceer Duqi hore ee magaalada Hargeysa isla markaana gudoomiyaha xafiiska championka Cabdinaasir Cumar wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Saleban Xasan Xadi Duqi magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal iyo xubno kale oo qayb ka ah isla kulankan maamul dadajinta halkan maana soo gaarnay haddaan gacanta la naqaban oo midba midka uu ka awood badan yahay ama ka dhaqaale badan yahay haddaan kor loo soo qaadin loo horta kuwa hana qaada aynu toosino si ayaguna kuwa kale gacanta soo qabtaan anagu saa soo kale uga doonaynaa wasaaradaha in maamul dadajintu ay dhammaystirnaato ilaa agabkeedu iyadoo dhammaystiran laakiin haddii awrka oo cadaysano bilaa faraha haddii lagu soo wareejiyo idil si aad waxay kaaga waxaa caana laba barajo oo fiican oo dowladaha hoose ka jira oo la yiraahdo ABC iyo BBC
waxay u sahleen labada program ee dowladaha hoose loo sameeyay in dowladaha hoose ay yaqaanaan hantida maguurtada ee degmadaas ay mas'uulka ku tahay si sanadkii ay cashuur joogtaa uga helaan macna waa waxa ugu weyneen mashaariicda aynu ka faa'iidnay siyaasadda maamul-daadejinta qaranku waa inaynu system dhisanay weyn system cad oo la isla xisaabtami karo taas waa taa agaasimihii guuda qorsheynta jooga waxaan uga faa'iidaysan lahaa halkan qaran ahaan waxaan ugu baahanay in qorshayaasha kala duwan ee qaranka jira inay isugu keen xidhmaan baa inoo fiican tusaale ahaan waxaa jira oo agaasimaha guud ka dhawaajiyay waxa la yidhahdo district development framework waa qorshaha hoose shanta sannadood waxaa ka sarreeya regional development plan baa jira oo gobollada yaalla labadaas isku xirkoodu aad buu isuguma xidhna waxaa kaloo sii jira NDB2-gii qaranka runtii waxaan u baahannahay inaynaan cid kale ka sugin hay-ada gaarana ka sugin laakiin inaynu inagu ka fakarno qaran ahaan saddexdaa qorshee kala duwan inay isla jaan qaadaan waxaana waqti yar oo kooban kadib isla halkan ka bilaabmay dad wadaaga dhex maraysay maayarada xildhibaanada iyo sidoo kale ka qaybgeliyaashii kala dhankooda goobta ay dhuganay waxaana lagu wadaa in maalinta beriya si rasmiya loo soo abmeero kulankan oo dhanka kalena dhinac socda kulamo joogta oo ururka dowladaha hoose dalka hore ugu soo qabteen magaalooyin kala duwan oo ka mid ah somalilan kaasoo inta badan si weyn loogu falanqaynayay qorshaha maamul daadejineed ee dalka iyo sidoo kale sidii loo hirgelina qorshe sax oo shacbigu ku helaan adeegyada ay uga baahan yihiin dowladaha hoose ee dalka inay fuliyaan فيصل محمد آدم فيصل في فتيفيقة سوماري كيبل هرقيسة